magacaygu waa qadar iimaan dhaqane maantay waa maalin farxadeed waa maalin ka dugan maalmaha kale waxaan u dabaaldegaynaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii dib loo howlgeliyey telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo 38 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay telefishinka qaranka tv-ga ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu sameynayay horumaro kala duwan iyadoona bulshada soomaaliyeed ay ka daabadaan barnaamijyo iyo weliba wararka xaqiiqda ku salaysan hambalyo hambalyo guud ahaan howlwadeennada telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed hambalyo